waa ka kartaa qof la yiri waa lagu toganaa wiilkiisi ama gabadhiisi ama xaaskiisi waa sidoo noqon karo heladooda fadhiya meesha meesha publicayda meel xiran ma hayn waa la toogtay saasuu kiiskaas ku dhammaaday marka mar haddii toogasho dhacdo oo qofkii la toogtana maadaama maxkamaddu marka horeba iyagoo nool abiil loo diiday dibadda mara kiiskaa looma furayo waa xirmay asalaamu calaykum ikhyaaray kulanti wanaagsan kusoo dhawaada ha noolaato haddii garsoor caadi la jiro waxaa la rumaysan yahay oo bini-aadamku isku raacay in nidaamkaasi ciddii doontaha xukunta uu noqonayo nidaam dadka oo dhan ay ku kalsoonaadaan islamarkaana waara oo cimrigiisu dheeraado sidaa darteed ayaan dib u eegis waxaan ku samaynaynaa hadduu allah awood leh ogolaado nidaamkii garsoorka soomaaliya arrintaasi ayaan rabnaa inaan ka faalloonno hadduu allah awood leh ogolaado marka laga hadlo nidaamka garsoorka dalka iyo dadka soomaalidu sida ay nidaamkaasi ugu kalsoonaayeen waxyaabaha keenay in lagu kalsoonaan waayo iyo dhibaatooyinkii dhacay abukaate maxamed ciise turunji ayaa barnaamijka marti ugu ah oo aan ka codsaday inuu barnaamijkan qayb ka noqdo islamarkaana uu nagu caawiyo wixii usoo joogay iyo taariikhdii uu xogaalku ahaa markay timaado garsoorka dalka abukaate maxamed ciise turunji aadaan ugu faraxsanay inaan kula kulmo kusoo dhawow ha noolaato ugu horeyn waxaan jeclahay bal inaan eegno waxyaabihii dhacay marka laga hadlo xagga garsoorka iyo faldambiyeedyadii waddanka ka dhacay sida loo xaliyey intaan u gelin markii aan la wareegnay talada aan dib ugu noqonno 1950-meeyadii inkastoo ka horna ay dembiye waaweyn dhaceen 40-meeyadii oo dad la laayay iyo dad la dilay iyo mudaharaadyo dad ku laaday ay jireen haddana aan xusno 50-kii markii lasoo gaaray 1953-dii bishii may nin xildhibaan ah oo reer Afgooye ah oo la yiraahdo Ustaad Cusmaan Xuseen ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho kiiskiisa maxaan ka ognahay ninkaasu waa jiraa wuxuu ku jiray xubinka ahaa baarlamaankii loo yaqaanay territorial council ama consiglio territoriale intaan doorashooyinka Soomaaliya laga sameyn oo dadku wax dooranayeen nin ku jiro ahaa ninkaasu taariikhdiisu waxaa la sheegaa inuu ku dhashay Cadan waa nir Afgooya Cadan ku dhashay wax soo bartay waxaa la ii sheegay inuu macalinka ahaa iskoolaadkii privateka ahaa oo xisbigan leegadu lahaa jiray laba magaalo kulliba waa la ii sheegay Gaalkacyo iyo Baraw wax dhacay moogi ninkii leegadu waa ka tegay markii dambe wuxuu galay xisbigan la yiraahdo xisbiyo degil aan mirifle aldi jir waagii hore laakiin mar dambe loo bixiyey xisbiyo dastuur mustaqil Soomaali ninkaas waxaa la dilay asagoo berri oo kale inuu baxa oo UN ka aado goor habeenimo ah bishii Maajo 1953-dii yaa 20 toorey lagu dhuftay gurigiisa hortiisa oo ku yaalla Xamarweyne boostadii hore gadaasheeda waxaa lagu dadkii dilay 3 nin loo qabtay 3 nin oo la yaqaano Xamar laga yaqaanay waa la soo xiray karbiyeeriga Talyaanigu hadiiba waa soo qabteen maxkamada la keenay waana la xukumay kulligood waxay ahaayeen dad lagu yaqaano inay xisbiga leegada ka tirsan yihiin waxaa maqlay 3 nin ilaa hadda ka nool oo Holland jooga kiiskii dadkii ku jiray haa waa nool iyo muli mid ka mid ah haa yaa maqlay waay maxaa lagu qabtay markaa dadka maxaa keenay la qabto waxaa la lahaa la yiri xisbiga leegadu waxay tuhmaysay ninkaanu inuu UN-ka u socdo si uu waqtiga u dheereeyo trusteeshipka Talyaanigu sii joogayo oo xukun gaarsiinta in 10 sano laga badiyo oo la dheereeyo yaa lagu tuhmay waana cazunaay waa socday haa maya inta asaga waxyaabaha tuunka ah ee laga yaabay in loo dilay intaan u gelin waxaan rabaa dadka eedaysanayaasha ah ee prime suspectiga iyo dadka koow la tuhmay tuunka koobaad ah maxaa lagu tuhmay ma aha si lagu tuhmay laakiin boolisku karbiyeeriga Talyaanigu waxay sameeyeen
waxbay raadiyeen dib raadin marka saddex yaa la soo qabtay siday ku raadiyeen maqan booliisku eega yaqaan say wuxuu raadsadaan saddex nin waxay noqdeen saddex nin oo lagu yaqaano inay xisbigan leegada la dhihi jiray ay ka tirsanaayeen suuqana waxaa ku jirtay in loo diray si ninkaas looga hor istaago waxaa lagu tuhmay oon la hubin inuu qaban doono oo ah in la dheereeyo waqtiga tarasashiibka 10 sano laga dheereeyo aniga hadday aan wax baaray taasu ma dhici karin ay ku leeyihiin dokumentiyaalka ah hele in wax la dheereeyo kow talyaanigu kuma qabin faa'iido in loo dheereeyo khasaara baa ugu jirtaba asagaaba kharajka bixinayay labo dokumentiyaalkan arkay waxay ku leeyihiin si wax loo bedelo waxay qaadan lahayd sanooyin kale oo intii lasoo maray laga soo maray in 10 sano iyo heshiiskii iyo wixii la gaaray oo kale in la maro waqti dheeraysa qaadan lahayd sabab loo zaa'ideen ma jirin sahal maahayn go-aan talyaanina meesha kuma imaan UNK hada in la mobilitaariyo oo wixii bedelkiisii waxaa baxay nin kale oo xisbiyada ka mid ahaa waa midi kaleo ii caddaysay in meesha wax saa'idis aysan ku jirin ninkii ma geynin fikradda la sheegayo marka taasmarka sheeke la sameeyay u badnaa sheeke soomaaliya la yidhaaha waay ninkan marka la dilay inuu leega ka baxay way caddahay oo uu galay xisbiyaha xisbiya galay sababta uga baxay ma la sheegay sababta uga baxay waa heliweyne waa heliweyne wax ku sheegay kolleyba sababaa jirta ninkanu macalin ahaa jiray u leegada u shaqayn jiray galkacyo baraaba kulli iyo xamar afaf badan yaqaanay uu ku jiro sida la sheego faransiisku nin dhisan oo ahay xagga aqoonta waay marka dilkiisii saddexda loo xiray saddexda nin xaggee ku dambeeyeen maxaa cadaaladu la mariyay saddexda nin maxkamada la saaray maxkamadii ay xukuntay haddiiba waagii talyaanigu joogay xukunka dilka ma jirin dhaqan ahaan dadka talyaaniga waxay uleeyihiin inaan qof la dilin xataa hadduu dil galo marka iyagii dil laguma xukumin ee xabsi dheeraa lagu xukumay waxaan filaa mauba ma arag inay 60-kii dowladnimada kusoo baxeen saasaan filaa oo xabsiga laga sii daaya laakiin kolleyba dil laguma xukumin marka nidaamka waagaas jiray oo dalka talyaaniga ka jiray xamar soomaalina ay keeneen ma jirin dil marka dilkiisa marka leego ustaad cusmaan xuseen ma wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeya oo siyaasad loo dilo qofkii ugu horreeya oo siyaasad loo dilo uu noqon karaa ninkaas waa laga hadlay waa magaciisa waa loo bixiyey jid ku yaala xafiis gurigiisa hortiisa xaafadan maxamed weyne boosadii hore gadaasheeda oo loo bixiyey via ustaad ismaaciil xuseen ilaa hadda waa ku yaalay markaan soo baxinay waay waxaa kaloo isweydiin mudan marka haddiiba la dilay xildhibaankii kolleyba raggii la wareystay ee cadaaladda la horgeeyay maxkamadda wax ay bixiyeen oo haba yaraatee macluumaada oo dheeriya ma jireen maana arag maana helin gal dacwadeedkii maana helin naturalmente xamar waa yaalay iyo maxkamadaha meelahoodii laakiin ma umalaynayo beriga in la heli karo laakiin waa la raadin karay ama waa la raadin karay waagaas ama haddaba waa la raadin karaa laakiin waa aada u adag tahay in la helo waay 16-kii abriil 1957-dii haddaan u nimaado waxaa la dilay maxamed kamaaluddiin saalex oo markaas da-diisu ahayd 46 sano diblomaasi sharci yaqaan u ahaa oo masaari ah dilkiisa maxaa isna laga ogyahay dilkiisana asna waa dhacay taariikhdaas aa sheegaysa u dhacay dalkiisa wakiil uga ahaa soomaaliya dilkiisa nina loo qabtay asna oo aan baxsanba oo meeshii joogay haddiiba la qabtay
ninkii maxkamada la keenay dacwadiisu cabaaray socotay oo joornaalaadka waagaa soo bixi jiray 17 maalin la arko wixii lagu hadlo iyo wixii la yiri iyo kulli sheegayay dad badan oo salfadaa jira badan yaanan dhihin laakiin laba nin oo deputati oo reer Alta Juba oo Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zoba ku jiro iyo xaaji Mursal dhihi jiro sida deputata ayaa wax yiri waa igula jireen laakiin wax caddaynahaa lagu waayay labadaasna waa la sii daayay baarlamaankay ku jireen waxaa laga qaaday immunitygii aan laga qaaday wixii daboolayay soomaalida xasaan ay dhahaan laakiin waxay ka wadaan makasin xasaanada laakiin kulliba aniga immunity aan ka saay immunity qabeen maxkamada la keenay maxkamada la keenay waa la sii daayay dembiga wuxuu ku haray ninkan gacan ku dhiig lahaa keliya nin reer dabood oo ayaa la yiri masar wax ku soo bartay waqti ka mid ah kadib la soo celiyey waxa la yiraahdaa waxbarashadii iyo qafal xumo kale iyo aduu ma aqaan waxba lagu soo celiyey nin waxa uu ekaay arsanaya oo masaarida cadaawadu qabay marka naturalmente sheekada magaalada socotay waxa ayeen in qolyihii talyaaniga way ka dambeeyeen laakiin taas raad uma hayno iyo sababta ay uga dambey karaan mar haddii dowlad soomaaliyeed ay jirto 17-dii jaa waxaa jiray dowlad soomaaliyeed oo gudaha ah waxaa la sheegaa inuu ahay nin firfircoon oo soomaalida jecel oo u dadaala si kastoo siyaasada dowladdiisa uu u fulinayay oo meesha dan oo kale ahaa haddana nin ay soomaalidu ka didsanayeen maahina maxaa loo dili karay marka taasaan yaabna wax kuu sheegi karaa wararku waa badan yihiin kulleyba meesha kama maqnayn sida la tuumayo dowladdii meesha xukuntay laakiin qofna kuuma sheegi karo isaga iyo dowladda talyaanigu taasay isku khilaafeen ama tanay isku diideen ama waxaa soo hor istaagnaa madax banaanadii soomaalida horey u socotay waa la socday wax dhibaataa ma jirin oo isaga uu ka qaban karay ama uu ka hor istaagnaa maaragtay in la qabto lama garan karo laakiin dadka waad ka taqaanaa uun la tuumaya marka wax loo dili karay oo cadaawad cid u gaar ah oo cadaawad kala dhexayn kartay umaleymay marba haddii 17-dii la gaaray waxa la arkaa ay ku socdeen sidii la rabay oo maamulkii gobollada magaalada xamar booliska kulli soomaaliya loo dhiibay ama waxaa la bilaabay in soomaali loo dhiibo xukuumad waa la dhisay marka sidii lagu socday marka ma garan karo qofkii sheegayna ha sheego wax asaga iyo dowladda talyaanigu isku galan ama lagu dilo ama wiilkan loo soo diro nin wuxuu ahaa dibalbaad ah wadamo badan kasoo shaqeeyey oo Sweden aan arkaayay Africa wadamo badan Afrikaan aan arkaayay kasoo shaqeeyey nin dhul badan soo mar u ahaa Suuriya xataa kasoo shaqeeyey carabta wadamo ka mid oo kasoo shaqeeyey marka dilkiisa kulleyba dil siyaasada u ahaa arrimo siyaasadaa jiri karo ninkan loo dilay wax kaleoo hadda muuqda ma jiraan ama si qof shil gaaro shil kuma dhiban ninkii oo dad kala dhexeey laakiin xil wuxuu saarnaa maxkamadii iyo cadaaladii in la ogaado sababta ninkan u dhintay cidda ka dambeysa ma waxaa macluumaad la helay ma arko nasiib darro ma arkin gal dacwadeedkii ma arkin laakiin intan ka xasuuso joornaalka aan ka akhrinayay wax la arkay waxay ku soo wareegsameen wiilkan wax dilay marba meel lacaga lay siiyey Cabdulqaadir Zoba waxay siiyey maalin intaasa lay siiyey xataa sabab Cabdulqaadir Zoba iyo ninka kale oo deputatiga reer Alta Juba ay ninkan diblomaatka Masar u dilaan xataa ma jirin Cabdulqaadir Zoba naftiisa Masar wax ku soo bartay oo wiilkan ay isugu wada joogeen
waxa ugu maqaala xaaska ee ninka masafta uu la dilay inay tiri ma qabo aniga in Cabdiqaadir Soobe inuu dilkaas ku jiray barke waa uu imaan jiray odagaygu saaxiib la ahaa inay tiri aan maqlay xataa oo iyadu waa baciisatay taas bilaah tuunka weyn waxay saaraysay inaan u malaynaa talyaaniga si kastiisa afka ugu ballaarin laakiin kulleyba Cabdiqaadir Soobe way ka saaraysay waxay lahayd waa ninuu imaan jiro saaxiibkiinu ahaa waye kiiskaas intaas daan uga tagno waxaan galaynaa markii aan xurriyadda helnay 1960-kii la joogaa hannaanka garsoorka dalka iyo shuruucda dalku ku socday maxaad iga sheegi kartaa ha hannaan sharci iyo loo sameeyay garsoorka oo garsoorku wuxuu kala lahay heerar kala duwan degmada gobolka rafcaanka ilaa maxkamadda sare loo qundiyey loo dhisay structure-kiisa saas u ahaa dacwooyinka yaryarka degmada galaysay kuwa waaweyn gobolka labadaas rafcaan haddaad ka qabto rafcaanka keensanaysay rafcaankaas hadduu ku anfici waayo ood ku raalli ku noqon weyso maxkamadda sare maxkamadda rafcaanka marka xagee ku taallee gobolka si ku taallee beledweyne waa ku taallay gaalkacyo waa ku taallay baydhabo waa ku taallay kan degmadu waa ku yaalay laakiin maxkamadda sare xamar ku taallay oo meeshaasa lagu kala bixi jiray dadka xamar degane maxkamadda degmada iyo gobolka waa lahaayeen ayaguna waa lahaayeen sata iyo rafcaankana waa lahaayeen waxaa saa'id ku ahay keliya maxkamadda sare oo dalka wada dhexaysa koorta supreme ay dhihi jireen xirfadda markii aqoonta shaqaalihii garsoorkii ugu horreeyay wadanka waagii hore waxaan ka hadlaa koonfurta waxaa bilaabay dad talyaaniya oo qaaliyaana soomaalidu waa dambe yimaadeen ilaa 1967 weli maxkamadda sare waxaa joogay niman talyaaniya isku bedelay oo guddoomiyaha maxkamadda sare weli waxay ahaayeen soomaalida tartiib tartiib ayay usoo qaadanayeen shahaadooyinkii markay yimaadaanba waxay la wareegayeen xilalka ilaa maxkamadda gobolka tan rafcaanka ilaa maxkamadda sare 1967 ayaa markii ugu horreysay nin soomaaliya uu noqday madaxweynaha ama maxaa la yiraa guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda sare 1967 ayaa la magacaabay nin dhalinyaro oo reer noord ah oo sheekadiisu ay badan tahay oo aan lagu mahdin oo sheekooyin badan laga saaray muxuu magacis cabdiraxmaan sheekh aan ka xusuustaa maxaa loo mahdin waxaan loo mahdin dacwooyin badan ayaa waxaa la geeyey 1969-kii doorashadii waaye doorashadii meel la arkaa laga qayliyey waxaa la yiri war waa lagu shubtay oo war halkana nagu dhacday oo war halkana laga sameeyo war waxaana ka qaban waayey applicationkii iyo war uu diiday inuu xaliyo wuu diiday wuxuu yiri shaqo administrativa ma aha waa wax siyaasi ah faruu ka qaaday ninkaas waxaa lagu eedeynayay iyadoo wax badan laga qoran arkay buug uu qoray jaamac cabdullaahi qaalib kii jeneraalka maanudu dhiganayay jaamac maxamed qaalib wuxuu ku sheegayay nin aan aad ugu fiicnayn xagga cadaaladda laakiin xagga siyaasadda siyaasi u ahaa cadaaladdana waa joogay marka lama jeclayn waxaa lagu xaman jiray cigaala keensaday garsoorka madax uga dhigay oo cigaal maxuu diidayay in waxyaalahan ciigaal iyo dowladiisu ay qasayaan oo ku shubashada ama ku xadgudubka doorashada weliba haddii guddoomiye shisheeyaha uu joogo wuu arkaa markuu kugu jabinaa siday u dhacday ninkii talyaaniga ahay uu bedelay cabdiraxmaan kaanu 1964 kiisas badanoo dowladdu leedahay oo go-aano isoo saartay uu jebiyaa jira oo go-aano uu ka gaaray ciqaal marka wuu xasuustaa taas dhacday waxay intay kugu dhici lahayd
ويلير كنسو أمدا برعي يهرجس وحكيل ما كان ماشوا كاني أسكرت ومركي ماشي قبطي نينك كلية أو شبيلة أو الحرة وهاي كبر ومنستر هذه أبقوا يلقوا الحرة هذا ذكرتي أصوب أحد وارا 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 نيك وور رجع سومالي يا إلا ورجع كرسورك آه لحد اللي تضبطي ولا ورجع آه كيس وين أدعي وبره كبا عبد القادر زوبر هبوره كبا يا وحال لقى قبهم وعي أبليكيشن كيسي مر نيك كم زاري هو تكي إذا قبوا ولا قد جديد دعوة حتى أبو فلون وعي وحلو بعي عبد القادر أما وحلو بعي عبد الرحمن بور لغى أحمر رجل هجري بور لغى علشان بور هكذا بركنا أنت ثقافة معي نقدر نو ديبوتاتي أو دل كيسي جوجا مقالة ديسي واي مرك مركان كله يا لوما لوما اللد اللد لوما يا قوات الشيخ لوما ما هذين أتري مرك اللد مو حياة هيد إنا وسياسي ها إنا إنا نقبس لين لحد اللي تضبط حتى إنا لوري إنا مسؤولية محكمة وأنا أوريك كريم لكن أنا أوريك أو صومالي أو ماشي لودي أو صومالي أو لودي جابيها وهم بحين مالينا جرسوريا صوماليا وضمير له وحكى بحين كرو وحكى الجوين كرو لكن كم حلوة إيدينا أي وحل دي جري أنت حمر جوجني عيالة كنسة دي لحد اللي أفرتي وحل قال لي دور شو بوق باكيب محكمة دوي حلس لحد اللي سجالك بوقي كذا شيء عدالة درة ذا يدرس الشهادة ذاتك أي كميتة أي موادرين تسيس من لو ترتم ويان والحل ويان لا والحل ويها وحن وحنا نكان مذا حدك محكمة السرعة وحسيه الرئيس كنتن يسجل كي دورش على عادي مقالة اللو في الرندي وقالت جوبا كتالا يا لغو مرمي doorashadii leegada ku shubataa liyiri oo meel inay ka boodaan dad degmada ka tirsaneed degmada bar dheere ya dad luuq intay ka tageen oo saran leeyira ay ka boodaan ay cod ka bixiyeen maxay laba kursi ay labadii kursiba leegada qaadatay konton iyo sagaalkii dadka deegaanka ma haray dadaba war lagu qaad dadaba war lagu qaaday oo dhacdaha meelad ka dhacdaa xisbiyada oo kamid ahay marka xalibaaki asoo dadkiis u tubay istaga asoo bay istaga haye waxa dhacay siiba 96 siiba waxa dhacay waa waxan macquul ah inuu aan la garan karin waay xisbiga la yiraahdo xisbiga dastuur mustaqbal Soomaali oo la hajri xisbiga digil amrif la dacwooday sharciyan uu ogol waxay u dacwoodeen garsoorihii gobolka baydhabo fadhiyay oo markaas hadana wali in talyaani ah Alto Juba ha baydhabo waxay yiraahdeen saana dhacday qaligi waa galay talyaaniga aha waxa cadaato lagu marqaati furay in dad inta gal meesha luuq lagu waday ay kasoo dhiibeen saran lay meel jira waay uu babi ma jiro yiri codkaas nin kusoo baxay marka waa kaka ha laba kusoo baxday labadii waa la joojiyay waxa la yiri waa in doorashada lagu noqdo waxa saa yeelayna waa maxkamaddi maxkamaddi ha maxkamadda go'aankeeduna waa kama dambays adduunyada waxa maxkamaddu goyso waa sharci oo dawladdu xataa ka hor imaan karaan waay wax ayaga dhab loo sameeyay inay dadka iyo dawladda kala dhiciyaan oo kala dhex galaan waay intaas loo sameeyay xukunka waxa kala ma sida labada ishaysata in loo kala garanaqo galaan oo kale marka maxkamaddi hadii ay xalin karto mushkiladda la xiriirta siyaasadda ee doorashooyinka ay xalin jireen maxkamadaha wadanka ilaa laga soo gaaro 69kii waxa ugu wacnaa marka dadka talyaaniga oo sharciga ku yuuraray mise waxa ugu wacnaa siyaasiinta laftooda oo aan faragelin jirin maxkamadaha maxkamada si toos ah u faragelin jiray sharcigan wuxuu leeyahay door sharciga doorashada wuxuu leeyahay ninkii cabasho qaba maxkamadaha aad doorashadii luuq ferrandi waa lagu noqday
بلوجين كدي واي لا كدي ماشي كوجبت وحمهلين حزبية ذا يبر مد حزب الليجر اللي برا عليه لبضع سهلين سيدي أنا ثال اللغة مركل لقى ده بوابه وتكتبر كرام مش ده تكون بحيسم شعبية هم لهين شعبية وكلية مرا لكن كل يبقى وحلو عليه ها مال وحل هنا لقى هلا وعباد عيدت كان لكن تاسو أنا كمان تكسم يوحاري ور ماشى يوح كده عين لغة كلية ما هي سومالي دهنا كده عين وح لو كلية لو هذه يقولون ما شكك كله أما لو كلية دعوة ذا الفريق هذا ها وأنا أنت كله دعوة ها هذه دعوة قبطان الحلقة كل يبقى مسلمات واجرة سمردنا وكبديان مسلمات حاجة دور جدا مركز جرسور كان يروح الجبال ده هاي لحد رئيس قال كي مركز وملح كان نقضي أوقاته عبد الرحمن الشيخ بورلك أي ينادين قرطورن معها لكن السجا وح فوكس كوسو جدي وده هدت كوسو جدي وحمر أورن هالمرة إيه لو ذاك عاي ودور شذا مو أجي أنا جو أحرمك لو شي بلا أما دعوين كلو دل أما وح إلى دعوين كلو بديهن مكتا وح وكسمي مو أجي واي لكن مدان دور شذا أو دتكو إن ده كو ده هاي سو كي يلا يا حمر هالمرة وذاك عسي ولو أركي إن وصعد على سمين. تولدي عقال يا عبد الرشيد لحدر يتطبّد إلى طورتي وحلا شيء قا. كلية جرسور كم هنا عيدا كا يشقالها يهاي ضب ضب إن يكون ملمن سياسة دي. كان هان دور شدي قدام بيسى برلمان كله جل عينا حتى عيدا مدو أي يسند عدا هين أو أي كقيم كلام. مركا أنت لفتي ذو متها يوحي بجرا أو الحقيقة جنكرا. ها كله بقى ضد الصومالية أما عيدا هالنقضانه أما شقارة ريدة هالنقضانه الصومالي سياسة كمان ريب كرتيد إنه لجرو أما جانسيو ننعدي سا كمان ريب كرتيد سجونية خليهان وقت كان عشان يسكليه لقوما كم كوبنا كهر نساسي عين عيدا كأيو شغاله ريتكا وح سياسة أدي ذاي ماله وكجرين وكشقين عين حتى حبني كعين أذكرت معه قليان كلا ريتكا حبني وحي كعين حزب قال لي كذا ووين ومضحك عين مركا كلام ربي كرتيد وما هين وح وقت كان عقال إيوه عبد الرشيد إيجو كان كلية معها ولقيت ساسي هاد كسي هو رصاص هي دكتة برصاص هي مركا لما لما أوفك سومالي قاس سياسة كمرة بكرتيد واي حل قاس لفتي س إن أنت عن كوجر من عدالة دنكالة إن جرسور كا واحد عاي لحد اللي يكون ذي كيس كي لحري ذي انقلاب كي وخوي كان عاي عسكر جدود ذي أي سمعية أرين ده محكمة دوس أي وحلية أرين ده هس وايد عذي نمن دلني را وكل جدره النورد إلى إسكو ديان إلى يوح أفكم بيان وكوفة شلمان وحيالة أي تبنايين وحاكم إذا أرمى سياسية أرمى سياسية هي وحي وحاقو بدنا إنه قد دولة دان أهين وحاقو درسلنا دولة كالي وكوفرتكو كدالتي ماركا حكم كده ما يباور كي يدغاله يوحل أركو حمره آدي ونورد كو حكو صوبة حي مال لمدة رجيمة كارو كالي واي إيو مركة قدود سياسي وها قدود سياسي وها مركة وحي ربان إني سوء الشدان دورد نمدو دي ويكاقوان صومالي سيدي هادو وقعين وكالي واي لكن وبا وكفشل معها. وحمر جذور كسمين هنا وعيدا كي خرج. وعيدا كي خرج كدت كم إذا. ها دت كم إذا. وأنا سياسة شخص خلها هاي. ها سياسة قبلين وامد أن كلها هاي سيلو كلا ريا بخوف سوماليا ما أذكرها النقطة ما في بها النقطة سياسة إنه كشقي أو مكجرو أو مكفكره. وارد وكجران زين بري سياسة. مر ولا بمركا قفكو شقك استوى هيو. ها. غير فيس كم مغنى. شو فيس كم مغنى إنسان واي.
محكمه ميليتري او اكسترا اوردينري ان لا سميهو او نيمان كان لا سارو سي اي او نوقدان مثال نوعه و مد محكمه عيدنك محكمه عيدنك ان لا سارو تاس اد عبد الله كديده و هو يري دستور كنوما اوغلا الى حد دلكو ريت دلكو ريت مركا و خا لو قادا محكمتها حادقه مركا محل سمي ولي شرعيادو لحد الكودي على الجوجا ولي شرعيادو ما مديسنا نورد كان شرعي جرا تنكستا شغالها بين الكود كا سيفيل كود كا وحل ارك كوفرتن وحكل جرا انديان بين الكود كا جرا انت الكود شبينا على كا جرا واي وحل يري انديان بين الكود كود هلو قادو لكن حمر هلا كينو الريموت نبت قليلة حق هذا نينكي جاج كاي حقنا نين إنجليز جاج كا نينكي إنجليز كاي جاج كاي هرجي سجوا جي يقولي هي جوري ده ليش قين هاي ولا بس سومالية حمر على كين كورما لكين دعوة الله بلابا لحد نيسد هذه لا بس سنو أيكو قادتي إن لا بارو دت كلا لا ورستو وهاي أنت سحمر كوحر نايين ومقشاء أمرين الأرقر أمبشتور عويل إيو كونغو إيو وكهذا يميلها ومقشاء أمرين سيدا وحر نايين وحيحين لكن برقي دماء وحالك أنا حمر محكمة دا قبلك بنادر يعني هنا هذه محكمة دي هرقيسة يا حمر لك يعني سدح بلوذ السعودي اللي باتضل للكل من وحيحين نينك الدعوة أوجها وانين تليانيا أو في الصومالية أي إنجليز كانوا هون وحليجري سيفرينو سنتيابيك نينك جات كاو إنجليز كاو في الصومال نمي كان في تلياني نمي كان وحل كان نمن دافع أو قري كان لبنانو هندية وحل كان هو العقل السيء نيروبي لابدن انه هندي قاهو اف صومالي مي قانين اف تلياني مي قانين شرعية دل كان مي قانين لكن واني من لسانو او قاتيالا مرقاتيالك كل قد اف صومالي كو هاد لايين صومالي ود هايين و جنرال داود اقوه ري كاسا مرنا انجريس لوغو ترجمة سيقر صورو اقرتو افو قاتيالك هندي قانو اقرتان مركز كبعدنا نك دعوة أوجها وتليانجا أفتليانو اللي جرجو أنت توحي قالت سدح بال وحال حكومة يوا صومالي وحال الجمعة يوا صومالي وحال سفاح بلا كذي بحكم ده حتى معك وها مركز واللي سكرم وعيه وغيره قبيسي وعي كميتا ها أو مركز من المكي ولسيداي أبو كاتيال كده والله أقول هذاي وها حدنا إسجيري إسكوري ميت نظام كإيطاليانيكا إي نظام كإنجريسكا حق برسيجرك محاو كل دولة عيه نينكا إيطاليانيكا وحقود دودة عيه ودعب دوغها إذا سنة هبل متقان أدوغو وحويدينا نينكا مرخاتيكا ها إذا سنة وحال إيراه دا أنكسو لقنو حسن كايت ها أما حسين عويل أما كونغو أو واحد ما قاعد يقول شيء قبل. أنت أساسك بعد غدا عدين إنك إذا سنة هاي اللي يقانو. هو إنجليز كوا حكولي نظام كإنجليز كوا حكولي مايا وإنا قفز كتكتو أتعبتو وكان حسن كيد أترى هذا دهن وهم ما عدين. قف كوا إنا تعبتها. وإنا تعبتها. مركل غور كير. مركل غور كير ها وإنا شيء كرتو. ما هنا تقدروا هبل ما قعسوا درجة سوقة ما قعسوا وعي مركوين تذكر كسر أحصاري كرت وين تذكر كسر أحصاري كرت هذا هو حيالها تكنيكاليتيا الوسيد أي نمك أركتي وأنت صفر جيستي وهالقف كل أنتي وما ذا حد
ماشي جوكتي جنرال حينانشي جنرال نورعد نورعد وما هي نوعها اسمه سكر راجس يوكوكالي حري وانت سمي وعلى جيري لما تعبا مركوا لسيدة هاي هذا حمر جوج لهايين والحكومة لها هديش وحنك وذا حمر جوج لهاي مواب جوجين بروسيجر ك عدالة أو ساوث ك انت وش انت الشيء جاي هبل انا قانا هبل واي ادخله مو بعدين انت قفز كتكتو لا تعبت وفي لا تعبت ها مركب مركات مركات ياش يدك وتابع وين ميا بقرا وين ما يل هذا بلا مدهن لبضع كل دور سيستم لبضع سيستم كل دور مركب تاسع كفا يدستين ولا سيدا يي حير صومالي المجرب شرع صومالي يوم مركات نسميه ويروح لو قاعد يكرر مجرب مجرب لكن لبشر عيا ككل جري آدي لبضع قبل آدي مرد ما رزق داري دونا واي واي مركا ساسي كده ما تي عندك كيس كودي ساسي كده ما طلع فصحن ما مرد بها أيوة مش شجعان لكن مرد بع حفيز اللو في دي لكن وارد كيس أيوة واحد لايا والكو أي كريه كتجان نينك دعوة أوجا هاي أبي لو قاتي أذكر سياسة دراد أوجت نورت كي يوحي كسر بحر برمان كفري سهل لا واو ورس كناف نما كيس ده سي مركا بكرة تجينو ما دام ضد كره عسكرة هاي قدوت كسميلي أنت سياسيين وقدر كره حيصير لك كاري من جري ماي أي قال هو كوي وليبا وزير كي دفاع مركز جوجي شعار اسمه إلى البيجري سيستون كي جوجي أد موقف حن هذا هو كي استعجل وليش هو كوري مت يو هاسق هاسق نور شبرع برع على قصة دورين جري مركا وزير كعشاني قوته كوا وزير كعشاني قوا ها wararka ku hadlay joornaalada lagu soo qoray waxa ay rabaa in tusaale ay u noqdaan oo si xun loo ciqaabo labadii dal kale gooyin lahaayeen dhibaato ay keenay dhalinyaradaano saas ku hadlay asagii Cabdirizaaq oo arrimaha gudaha joogay aan argiisa aaday waay asagii Cabdirizaaq asaa ka hadal adka marka tabasho askareed miya jirtay xagga darajooyinka iyo ciidanka wax tabanayeen taasuna waa jirtay midda siyaasiga ayna ma kan darteed wax u sameeyeen midda midda tabashadan askartan way jirtay waxa la sheegaa waxa yiraahdeen sa u joognay aan niman boors loo soo tababaro oo koonfurta ka yimid oo garada ka wada buuxaan cornell iyo majir ayaan loo keenay annaka waxaan soo barnay military training military aan soo qaadanay iyagu bay ma soo qaadanay waxay qaad markaas aanu keen taasna way dibsadeen xoga markay ciinaanshay ay arkeen oo boolis ah jiray ma arkeen sponsor oo ah jiray boolis rajis iyo kuwa kale xogaga san waa jiray oo waxay lahayeen anaga ka askareysan oo ka mudan halka taasna waa jirtay siyaasaduna kama maqneen way inta kala kala guulay een 1968 di Ceelbuur ayaa xildhibaan lagu dilay waxa doorashada halkaas ka dhacaysay 1968 doorashadu ugu dambeysay ahayd oo aad sheegayso arrintii maxkamadii dhibaatooyinka ka dhacday lafteeda oo markii uu reesoo maxkamada la wareegna ay tacadiga dhici doono oo dadkii la dhageysan waayo tacwiinkii qabeen waxa la dilay xildhibaan la yiraahdo Maxamed Shide oo reer Ceelbuur aha waxa laga soo dooran jiray laga soo doortay magaalada Ceelbuur waxa tilka lagu eedeeyay in la yiraahdo Haaji Haashi Faarax oo la sheegay markaas inuu taageero u ahaa xawayare dadada waxa laga waramaa qofka xataa markuu imaanayay pistolad inuu koofidaado kala wato koofidu ku soo qarsaday oo meeshaas dilku ka dhacay xawayare ayaa u tartamay xildhibaanka kiiskaas marka dilkii xildhibaan Shide Maxamed Shide wuxuu ku dambeeyay ha waa wajirtay ninkaas la yiraa maxamed side ya la yiraa horta shida ma side side in la dilay wajirta in meelo badan oo Soomaaliya dhibaato ka dhacday waa la isku dilay waa markaas wuxuu kamid ahaa dhibaatadaas doorashada ka timid iyo ku naf waayay waa arkay jiray anigu barnaamijkii 6409 ku jiray waa arkay jiray wararka meelaha la waday waa jirtaa sida hadda sheegayso in xawiyare ay soo gashay oo ayidan wax doonaysay
kis kaas soo ku dhamaaday moogii waad dambe yaa waxa maqlay mana garanay sababta in kiiska Balweyne lagu qaaday oo garsooraha gobolka Balweyne oo qaaday abukaat raajisna oo ka ahaa garyaqanka ah marka say ku dhamaadeen ma ogi laakiin u maleeymaye in wax cad la helay oo qof loo xiray wala xawiirayaan la xirin wala qof kale la xirin ma laakiin soo ku dhamaaday ma ogi eeday saraaxta xaj xaash waxa leeyahay uu baxsaday kiili uu baxsaday waa dambal halkaas ku dhiman doona ha sheekadaas lama warqabo mid dadka reer buura ka warqabo si fiican laakiin ma maqlin kaasi brigor uu ma maqlin marka doorashooyinka in la gaaro heer laba qof oo tartamaysa isdilaan ayaa la marayay doorashada ugu dambeysay 69-kii meeshaas la gaaray waxaa la gaaray in 6 ka badan xisbi inay tartamaan Balweyne kaliya aan ka warqabaa 17 xisbi ah ka tartantay labadii tilaabo ah qaadadaba waxaa la lahaa xafiis ay u yihiin xisbi la furay xaasuu markaas qaylada iyo buuqa oo magaaladii maran ka baqnay xataa biyaha webiga meel laga cabay in la waayo dadka isugu yimid magaaladaas 69-kii ilaa meel maaha certificate ah haysato dadkii tiran yahay oo qofkaana Balweyne ku dhasho warqad hayso munisipaliti ku qorno ma leh tani waxaa laga yimid Soomaaliland tani xamar hadba qofka tartamaya dadkii wax la waday yaa imaanay marka in la isdilaayo shaki kuma jiro laakiin nasiibooda Balweyne kama dhicin kulleyba ma maqlin wax la dilay laakiin meelo badan ay ka dhacdaa jirtaa waxyaabaha dhacay marka waxa ugu weynaa uguna xanuun badnaa dilkii madaxweynaha waqtigaas ma taqaanaa 69-kii 15-ka Oktoobar laas caarood waxaa lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharbaarke oo konton jir ahaa dilkiisa waxaa lagu eedeeyay in la yiraahdo Saciid Yuusuf Ismaaciil oo ku magac dheeraa Saciid oor fare see loo xaliyo kiiskaas hay-adda cadaaladdu say u galeen kiiskaas waxay ahayd in maxkamadaha caadiga ah ay galaan maxkamada caadiga markan ku leeyahay mar dambe waxaa la dhisay markii xukunka militariga meesha yimid iyo maxkamadda badbaadada la dhisay waa laga soo wareejiyay maxkamadaha caadiga waxaa la keenay maxkamadda badbaadada laas aanoodna waa laga soo wareejiyay xagga securityga xamar la keenay sidii tii qoliyay dhalinyarada ah oo kale markuu kacaan ku dhashayba markiiba maxkamadda badbaadada la dhisay ha hadiiba waa la dhisay waay todobaadkii meeshaas yaa ninkii baaritaan la sameeyay guddiga loo sameeyay baara guddigii marka waxay keeneen wiilkan wax dilay maahane 4-5 kale ayaa la yidhi waa kula jireen waay maxkamadda aada loo qaaday bilowgii hore waxay ahayd markaas maxamuud geel lama joogo ee jeneraal waxaa jooga maxamed sheekh ismaan waay madax ka ahaa waay qoliyo saraakiila oo ka tirsan golaha dhexe ayaa kula jiray maxkamaddu waxay u fariisataa 3 qofood ma jiro hal qof oo go'aan gaaray dadkii kale waa la sii wada daayay waxaa lagu waayay wax ku filan waxaa jirtay nin qaaliya oo Soomaali aad loogu yaqaano Sheikh Nuur Cali Culow la dhihi jiray oo bilooyin ka hor Sacuudiga ku maqnaay ayaa waxa la yiri ku jiray ninkaa sheegay qolyihii wax baaraayana waa ku raaceen oo ninkaas waxaa loo soo xiray markuu soo noqday qaaliga la yaqaan xataa Balweyne kasoo shaqeeyey aan ku bartay kontrol 69-kii meesha joogay dadka aad cilmiga diinta islaamka si fiican u yaqaan waxay oo Soomaali laga yaqaanay waa la soo xiray kaliya wax kale ma aha wiilkan wax dilay ee isku qabiil noqdeen wax kale ma aha asna waa sheegay inuu soo abaabulay yarka ha lacag la siiyay waxba u leeyahay waay baasaboorradiisi yaa la fiiriyay wadaadka sheekha maswaaba maqan yahayba ma jooga dalkaba waa ka maqan yahay dadkii la soo eedeeyay oo la xiray waxaa ka mid ahaa ninkii booliska xukumay
لس عنود هو مركز إنه كابتن هاي إنه تريتة ما كانوا بدل حرسي ليلا أم بقى أنا أغاني ميت كلو برع جوجي الصومال لينا وما جاي سان كسين يعني كلا دو أفرق الشنكلة مركز لقى ريبو قام قولي لا ولا سيدا ينتي ينتي بقى وحدينا الجواي وحدينا الجواي ولن كان كليه جواي كاتي سوونا دور جرو كلا حدنا ليه دور كرو كلا حدنا أسوي حكولي هاي حكم كيا عركي محكمة الصوص عرتي وحن ودي لي مدعوينها أسيق عقال ببين وش هيك انتد كي يوراني على هلا يورانيوم على هلا سومالي لقى هلا لقى ما هلين ماشان لسعانات خاتمه دت كي اسكول لايو وحم اس السمين ساسان يعني ودي له هذا نن أسكري ودل كي سو دارتي أنا هاي ساس دريدة ودي له لكن دت كم قال ده وحي ورجينا ين أرين قبيلة جرت أو كحرن دورشة كده عادي دكمة دا إسكوشوبان وصيد مغطى ويل كان واحد دلي دت كيسة إيه دت كم مذحوينه وكده شيء وذي دقيهن ولا بكرسي لبدي كرسي وحقاتي لبنن أو كهيب أبريسيدنتها واي ولي قلنا كسو قري جري تاني يوم كنت نقول لهدي أي أول سو قري جري آه واي وقال لكن مرة الأركو دورشة لقالنا dibaad ta dhacaysay oo niman uga siyaala niman salaadiin ha lagu diri jiray oo ka soo jeeda xaga madaxweynaha cidda oo ka tirsan yahay saasi dadku dhig jireen waay wiilku taas laakiin maxkamadda kama sheegin waxa suuqa sheegay bogta suuq wax kale ku jirtay inuu orfan ahaay cunugana cunug orfan oo ahaa xataa hata sida uu ka xanaaqay leeyahay in xilka laga qaado taliyay booliska ay si jiro ha kaas asaguna ma sheegin ha waay muuta sheegin wala dafacay labanno afokata dafacayeen wa adigu gacan ku dhiglo ahay meel laga dafaca male kaliya waxay weydiisanay loo naxriisto kana oo kii karo markii ninkii sidii lagu qaatay dacwadaas lagu qaaday oo lagu dhameeyay laakiin mu umaleynayo in si fiican loo baaray oo runtii laga gaaray sida wiilkan keligiis uu go'aan u gaari karo uu presidenta inuu u dilo maxaad ugu malaynaysaa inay duran tahay kiiskaas loo galay inaan degdeg qolihii loo magacaabayna wax fiican maysa qaban waxaad weydiin karaa wiilkan nidaamku sidoo ahaay marka presidentaha salaanta loo taagayo askartu maxbad ma ugu jirta mase waa in laga bixiyo xataa waxyaalo badana la iswaydiin kara maxaa xabad uu geliyey maxaa u geliyey ma keligiisa xabad ugu jirtay mase kulligooday ugu jirtay marka waxaan maqlay waa laga saaraa iyo waagaska bacdi in la keenay nidaamka moogi laakiin kullayba waxaa tuun dhali karaa isaga in xabad ugu jirtay kiiska waqti ku filan ma la siiyo markaad qiimeyso in isla markiiba lasoo afjarayo ninkina la toogta mu umaleynaya qolyaha askartaha inay waqti siiyeen guddiga waxaa magacaabay dowladii hore shantii beri oo askarta oo isa meesha qaban presidentana la dilay yaa guddigan la sameeyey waay tuunka sanbari jiraa wuxuu yahay inaan si qoto dheer aan loo baarin waxa soconaya maaha uranium la helay iyo khaatuma dad ku diray isku dagaal dad Soomaali isku dagaaleen oo waxba laga qaban iyo wax soconaya maaha in presidenta oo dhan oo qiimo leh culays leh oo Soomaaliya magaca ku leh oo prime minister ah jiro oo culayskiisa leh maaragtay in sida saarka loo dilo waxba jira maxay maxkamadan loo sameeyay maxaa uu gacanka u boobay maxkamadii rayidka ahaa oo dacwada loogu dayn waayay ha maxkamadana loo soo wareejiyay dambiyaal badan oo dilka ku jiro dilka waxaan la beer been abuuro qabyaalada ka soo horjeedka in inqilaab la sameeyo dambiyadan ku jiray oo caadiga ahay oo la qaadi jireen qolyahan caadiga ah maxkamadda caadiga ah
يا حكم كي ملتر جاي وحويره وين مال أنا جانو كوب سنو نسكوه بنو هلكيه مركب محكمة بس بعد لوسو ورجي بدنا دنبية دي ماشان لو خادج راي محكمة عادية سبيدار دمرتين وقت هذا يكوي على محكمة دو يا ليه وحلوس وجبي محكمة بس بعد محكمة بعدنا برانشس وحيكل هايين قبل هذا بلدونا وكل هايين ماشيك لوا كل هايين مرك أسكرت حكم كمرك لو رجعنا حكم كوه نظام كسياسي ها نظام كعدالة ولا ورجعنا ولا ورجعنا سئادة وحنا كنا زين محكمة دي ديسان بس بعد الله بحال بس بعد الله بحال ماشي سلوق هذا جري لكن محكمة دارنا دان كأي شيء كيو أنا قلت تدبات إن يلا بدي يان كبيري وانو قلنا وقت يات كبير تيوارا معلومات بدنا ربعنا نقصيسه لكن هذا نقول نقول نو تلك ملحوينا كيس كيسي كدي الله صاري تولدي ريت كعهد وزير كعدالة دا جوجي نلديب جري هذا لو واحد جري باشر نلديب جو حلال جه جودة قرن كعها رجع سؤال لحري قولي واحد مقلم ركض ما باشر يو وزير كعدالة الله وضع دعوي إنك يو بارتان كي وحلو وضع در إلا بربري أنت واحد كوجنا ما هي كل بقى وزير كعدالة ده هذا إن شرجع مع هذا لو كيس لو ما قبسنا سو هو هاي مكليا من سرده كم إذا سو مرة مسوق لأن كماش سوق على وجودي وجري وعبد الفارع باشنا ها هون أفوكاتا ولا يقانو حلوين دول دواي حراليه جودو قرن كوا ها واي وقوليه تليانك بدلو كجري هو ترتيب ترتيب مركا يوحصو برتان بقى الشهادة اللي ماذا مبدلاي مركا باشر أساهو قامل هاي قدقي لو ساري أساهو قامل هاي مركا آدو حلو قد ليلة هنا سسفي عن وحبارين وفسي آدو سبور في شالا هاي وحصو السمايين وحقود ليلة هاي وحكم كان ممكن لو ريك مايا إددك إددك واي محاي بارين يو بارتانكو دو حرب بودم لغه هلي بارتانكو دو حرب بودم لغه هلي وحنو كسو قنانو ذيل كان أفرطان قفاضي إيشان وحاين ما غانا كجيرين لو ديلك كدن بيين انت سيكوزو إيقاين بس مركا حكم كتومي كو قادة ها وهو احنا اللينك نمكا الوسي داي واي أديكو كيس في عانو لسان أو إن ماشا كومبلوتو كوجيرو اما waxaan la yiraahdaa dad u tashadeen presidentaha in la dilo ma isakeenin markii la arkay nin maqan oo dalka ka maqan waa ku jiray la yiri markii la keenay ninka taliska meesha joogay buruca iyo laascanood iyo kulli wax lagu qanac ma isakeen way maxkamadda ku biirtay marka hadii waday ku saal 1972 kubir awl meesha karaanayaan ka ah marka kiiskan la qaadayo ee presidenta dalkiisa meesha karaanayaan ka ah waxaan qorqor jirnay waxaan kamid ahayn dad ee shaqaalaha baarlamaanka la kala diray iyo saddex nolo kala qaybiyay qaar wasaaradda arrimaha dibadda lagu qoray qaar xafiiska dadweynaha xiriirka dadweynaha qaarna maxkamada anigu waxaan si buu helay kuwi maxkamada lagu qoray waay marka meeshan waxa qor qor jirta maxaad xusuustaa marka kiiskaas si uu dhacay marka dageysanaysay waxaad qoraysay iyo ha kiiskaas oo si fiican abogaatiyalku si fiican ay wuxuu dafeen laba nin oo abogaatiyal ah oo kala yaqaan Cabdi Aziz Nuur Xirsi iyo waxa ay ahaayeen Maxamed Jaamac Habeeb laba nin oo abogaatiyal la yaqaan ay ahaayeen waxa isku dayeen laakiin kiis ay baabiyan meesha ma oolin ila gacan ku dhig oo ay ninkii moogta ودمين نكال حكومة مركا نكال حكومة لنكي وحال لغتوك تي ماشي وحكو دي لي لسحانو وحا مركا هالكا كبلا مريا تاريخ وعصبو اه قفكي وغور ري دولتو وغتو و اه ننكي لوها يستدلكي مدحوينة ان نظام كي ريد كا هايان كونو لينو اها ان دولت كعانتي دا انا يقفكو دي لمولي و انتي حكم محكمة داد دا عان قفلتو وغن مركا ماشي انو حد محكمة دا بدبادة دا ay bilowday dhaqan cusub oo ah qofkii qof dilay la dilo ee adduun cadaalad hadurnaato ama saxnaato way
waxaad joogtay markaa xukunkii ayaa ku xigay 3 July 1992 markaas maxkamadda ka shaqeynaysa kiis weyn oo meeshan ka dhacaya oo ah dilkii saraakiishii ciidanka raggii lagu eedeeyay canglaabka salaad general salaad gabeyre kadiye oo 39 jir ahaa general maxamed caynaasho guuleed oo 48 jir ahaa Colonel Abdullahi Dheel Abdulle Islaan oo aan isagu da'diisa la sheegin inta uu jiray markaas xukunkaas ay u dhacay maxaad ku xusataa xukunkaas wuxuu ka mid yahay xukuumadda dacwooyinka waaweyn la dhigi karo maxkamadaas ay gashay wax badan ma ahayn markii dilkii kiiskii dilkii presidentaha koow la yiraahdo kana ku xigay general gabeyre iyo caynaanshe iyo dheel waxaa ku sixigay ugu dambeeyey kii kaloo 78 la yiray niman dhalinyaraha inqilaab isku dayey cerreiyo ha 17 qof ayuu ahaa umaleynaya maxkamadda dhanoo lagu sheegaa oo meelaha laga sheego waxay qabatay waa un 3 askariya inta kale waa qof qof dilay waa warqado been abuura waa qof qabiil faafiyey waa qol lacag lunsaday haa wakaas kaasaa ugu daran lacag lunsaday ay qaadaysay waxa weyn oo laga dhigay meelahan waxaan ka maqlaa iyadoo la leeyahay habeenkii meesha madaxweynuhu soo amraa in la qofkaas saas la yeelo iyo kulliba anigu inta aan ka warqabo galay aan sheegay moogtay meeshaaba lagu qaadaa lamaba kala tago xataa lama yiraahdo berri aan go-aan gaarayna xataa meesha lagu gaaraa markii ay dhammaato dacwada dhegeysadkoodu oo dokumenti la keeno oo dad dhaaranaya la keeno oo avokaatiyalka qof aan qareen lahaynna weligiis ma dhicin meeshaas in la geeyo waay weligeedna habeen lama qaadin dadkana looma diidin waa la fiirsanaya waa public kulli kuwan ku jira iyo kuwaan ku jirinba intaba aan kiiskii ku horeyna marka xukunkii dilka saraakiisha nimankan waxaa lagu soo eedeeyey markaan maxkamada badbaadada dhisantay maxkamada badbaadadu waa laba qaybood dacwo oogida qolyahaas wax soo baara iyo maxkamada oo ah go-aanka gaarida marka qolyihii go-aan baaritaanka yaa soo diyaariyo waxay markhaatiyaal haayeen iyo waxay warqada haayeen iyo la keenay meesha maxkamaddu intaas unbay dhegeysataa maxkamadda dhibaatada ugu weyn ama waxa ugu weyn dhibaatayaan dhehayna waxa ugu weyn oo laga sheegi karo oo ugu weyn oo meel laga maro aan lahayn waxa waaye appeal ma leh taas ninkii ku noqnoqo oo sheega aniga xataa markhaati aan ugu noqonaa ilaa marka xukunka hadduu dhaco waa bas ama hard ha noqdo ama sax ha noqdo ama sharcigii ha la dabaqo waa kama dambeys xeerka wax lagu qaadayay markaa wuxuu ahaa xeerka lagu qaadayay wuxuu ahaa mid maxkamadda badbaadada loo sameeyey iyo xeerar loo sameeyey dadkii inqilaab isku daya ama xoolo dadweyne qaata waxaasoo dhan iyo sharci cusub loo sameeyey yaa qoray markaa xeerkaas xeerkaas markii askartu ay talada la wareegtay waa la sameeyey kii hore badankiisa meela la iska dhigay kii lagu dhaqmi jiray benarkoodka meela la iska dhigay waay waxaa lagu dhaqmay xeer cusub oo kacaan ku leeyahay ama askartu leedahay ayaa la sameeyey oo xukunka lagu ilaaliyo oo maxkamaduna ay ku dhaqanto oo aan appeal lahayn appeelka kaliya oo jiri kara wuxuu ahaa in madaxweynaha loo cawdo cabasha u geysato waay xukun kasta marka la gaaro waxaan ognahay in madaxweynaha la codsi loo dirsan jiray oo qofkaas uu dalban jiray in fursad la siiyo marka maxkamaddu go-aankii gaarto go-aan kasta ay gaarto madaxweynaha waa burin karay soo ma waa burin karay buris kare lama dhigi karo buris lama dhigi kare cafis waay qofka marba hadda aragto in madaxweynaha la aado
وعفيس موجي أدو أبيل لما ديكروا إلى أبيل محكمة يدوجي أدقي سكرتا موجي أبيل ما حمر أبيل ما حلا ما ديك مركوا اختيار كيس اختيار ربو عفينا يا بس ربو وفكرنا مرك محكمة دي سجلها سجلها ها وأنا ما دعوني ياش إنه ليه نعفيس وجاو ما قليا سكرت قليا واي كيس كيا مركا فرمي محل ليه مدمشة أو دعوة وجوه إيش كوشة قال لي مكان أنا قم محسوس توحى عينانش جنرال عينانش إيو عبد القادر دال محسوس توحى لو شيء إيو هي كمر قاتي فريه محسوس تو لكن قبائر حسوس صور لي هاي هدد بول لحد لي ويري وينان وحسمين نو وينان يا مرك فريه مرك عمش الله كير وبدنا إن هذا تدكي محسوس أسكر النواجرتي من شمل النواجرين أظن مرقاتي على الدقيستي. مركز محكمة. لكن ولي نما كين واحد دينا أوه إذا لصو دقاجية إيو. بلان لفولين أي إيو. جور لفولية إيو. كل واحد يكره وأن واحد من دا مسكحة دا كبيرة كسر دا عادي يسقو وحيارة بدن تبنايا. واي. ودتكم بدن واحد أنا وقعت يار بدن أدافعي وحيرة هذين هن كان محسميو وتلابه وقاعده ولدي كره واحد سمي واحد فكره وحكس وحكله واي وحفكرتنا لسكما لسكما دليك را لسكما دليك را أما لسكما حكومة كرهات لكن واحد ربع يمكن أباب العيدن كم جريمة أباب العيدن بلان كله ووقت اللي هو سمي فرق راسية مجرين ها فرق راسية مجرين هذا هو ولي بعد سنة قبيرة حقا رغاقا خاص إيو لغتو ماي اللي بدا كله أوميد أسكرت واهر لغا ساري أبو غادر دير يا للايا بنا وحايين أنو ما أركن حكم كي وحي قويين سيدا مدكا عبد الرشيد كي دي مدحوينه أنو أركو كالا كان أمان أرك بولي لكن وحي محكمة اسكتي لكن أبوكاتال بدنا جوجا من دا تضبا يسدد أبوكاتال كيبل لبا أبوكاتو لها مركن وعلا كيني ماشا وعلا كيس وعلا كيني وعلا سي ودي وعلا سو ودي انت دعوة سعوتها لكن واكبت ناين دادك غارو حليل سدح واكبت ناين دادك لا كنجري كوان ماها واكود دنبا لكن ايه سدح كريني يا حيوان سدح بسها سدح دا سركالي حير ايه وابا dadkii marag furay meelaha qaar waxa la qoraa oo dadkii qaar ay sheegaan in dad odayaal ku jireen dad badan marqaati furay la yiraahdo marqaatiyasha marka ma public meesha soo istaagay wala arkay bas warqaday keenay ma public way majra marka in la yiraado general adam muuse waa ku jira abdullah muuse waa ku jira ha general adam muuse wax la weydiin aan xusuusan abdullah geed shador in la yiraahdo waa ku jira asna maxamed shee usmaan waa ku jiray ilaadaan oo markada maxkamada ka noqon doona maxkamad markii hore waa ka tagay ha waa ka tagay maxamed shee usmaan waa ku jiray ilaahda marqaatiyasha ah taasna ma qabala kale kulliiba maxkamada waa ka tagay oo maxamed geela bedelay maxamed geela bedelay markaas xukunka maxamed geela gudoomiyaha waaye ragga markuu waxa sheegay maxsuusta ha hadii la arki lahay go'aanka maxkamada waa xusuusan la arki lahaa laakiin ma محسو لكن لما كاسو إنه ماشي جوجين محمد عثمان ما هو لكن جد شذور إيوه جنرال عدم موسى إيوه واحد توسطه واي وحكروا ماشي حكمك كلي يدل كود ما هذا وحكروا لا حكم أي أو محكمة ده حكم تين هنتدي ذات كلا لو رأيكم قانون شرع قصيدة اللي جاي رجيمة ميليتري كو كنسة دي لكن يدم بقصر هو هلا إن حوله السنة اللي لو رأيكم marka agoonti waa la cayl waa la dhaxal wareejinaya waa dhaxal wareejinaha way marka ilmihii ilmahoodi meesha ku dambeeyeen waxay ahaayeen xoolay laga qaaday guriga laga saaray oo dhibaato la kulmeen way adiga marka kiiskaas marka aad qiimeyso ka qareen ahaan oo aad dib waqti fiican ilay waa ku nooleeyo aad dib u xusuusato qaladaadka kaaga muuqday dulduleelada kaaga muuqday maxay kula tahay waa badnaayeen waa waxaan u leenahay محكمة ومحكمة معها
hadiisa appeal lahayn haduu marba appeal jirin abukaatiyalkuna way arkayeen ilaa waxyaala badan ay sheegayeen wadda aan korka ka xusuusan oo dhaliila ah ama baaritaanka socod ha noqoto ama fasiraadda qaanuunka ha noqoto ay sheegayeen maalintii maalmihii maalintii aan dhihi hal maalin kali ma hayn intaasoo dhan waxay u baahnaayeen oo aan laga maqlin abukaatiyaalka oo aan laga dhageysan in maxkamad dhageysata la geeyo sida nidaamka caadiga uu yahay ama qof kastoo maxkamad ama garsoor raba uu sugayo. Marka maxkamaddu ma madax bannaanayn calaa kulli xaal? Maxkamaddu ma madax bannaanayn waxay ku xiran tahay hadba kiiska ay qaadayso. Kuwa aniga aan ka qayb galay marna ma dhicin in xataa beriya la soo saaraa wax inay dhacday. Waa jirtaa in la yiraahdo xeraaliyaha weydiistay ee markhaati maqan oo muhiim ah. Kuwa ka mid ah la sugaa intuu ka imaanay waa. Haddana saddexda garsoore waa intaan anigu ku jiray kiisaska labo meesha isku raacdo yaa go-aanku noqonaa. Sida hadda aad maxkamadaha aad ka aragteen midda internationalka Hague oo kale iyo maqan dalal kale hadday jiraan iyo dalkan Ingiriiska maqan xerkooda waa la yaqaan garsoorka wax diiday iyo kan ogolaaday waa la yaqaan. Nidaamka anaga anaga maya lamana sheego lamana qoro marka waa la isku qalan yahay. Waa la isku qalan yahay laba meesha isku raacdo waaye waa nidaamka anagu aan asaas ahay marnaba garanaysid garsoorahaas go-aankiisi. Adig kuwaad gashay marka ayaad go-aan ka gaartay waxaa ka mid ahaa ayaan cidda kusoo faragelin kulli inta kiis aan galay oo ah qof dilay qof hanti dowladeed qaatay qof qabiilnimo faafiyey qof waun intaas kuwaas sidaan kuu sheegayna saddexdan kiis oo waaweyn keliyahayba gashayba maxkamaddu weligeed iyo kii kale oo ismaan jeelle iyo ku jireen kuwii kale ministarada ahaa markii laga saaro kaasna waa jiray midhaa afar ku noqonaa waaye ismaan jeelle iyo gruubkooda u imaanayna sida loo xukumay waa hay-adan waxay u baahan tahay wala waxay loo cogsaday in la arko laakiin niman saraakiila oo dalka u shaqeynaya oo aan faldembiyeed cad ku jirin oo hadday noqoto xitaa ra'yi ahaan inay kasoo horjeedeen nidaamka laakiin waxaa la ogyahay nin askari ah markuu rabo xukun askareed inuu ka hortago inuu ugu yaraa ku talageli karo inuu ammaankiisa ilaaliyo uu ciidan haysto oo inqilaab isku dayo rag sacbowleey oo guryo laga soo ururiyeyo la xirayo lagu xukumeynayo inqilaab wadeena meesha ka dhacay taa muwaanay ahayn wax laga murugooda kiiskee waa akaada kiiskii saraakeeshan lagu laayo saddexdan waxyaalaha lala yaabay oo aan rabi lahaa inaan arko waxa lagu justifikaareeyey ama waxa saldhig looga dhigay intii meesha ka yeeraysay in dadkaas lagu dilo meeshaasaa laga helaa waana lala yaabay intii dhageysanaysay iyo abukaatiyaalkii iyo kulligood oo dhan in nimankaas saddexdaa aanay galin wax lagu toogto waxay rabeen ilaa aniga og laakiin in lagu toogto waxa meesha lagu keenay wax dambi faldambiyeed lagu hayo ma jiro ma jirtaa in ohuba haddii maxkamada appeal uu jirijir lahaa walsiday lahaa halhal ama xagga fasiraadda sharciga ama markaatiyaalka waxay sheegeen ama saddexda garsooro qaadaysay saddexdaba waxay ka mid ahaayeen guddigii go-aanka ku gaaray in jeneraal caynaanshe iyo gabayre garaadahana laga xuubiyo
guddiga sare ee kaankana laga saaro saddexdaas waa kuwa saddexdaas waa maxamuud geelle bashiir ayuu mid bashiir la yidhaaha jirijire oo markii dambe laga eryay guddiga waay bashiir iyo cabduqaadir xaaji masalle marka saddexdan markii hore nimankan ol ahaayeenba waa waan ka saareenba waaye marka anigu waagaas waxaan ma dhihi jira baa nimanka abukaatiyaalkaaw se uga fakatay inay yidhaahdaan war niman yahowjuudashayaalkaaw adinku neutraalka ma noqon kartaan kiiskan waxaad tihiin nimankii doraad maalin dhaweyto go-aanka gaaro oo nimankan looga saaray bahalkii xataa intaas wakiilin waa in waxay yidhahdeen okay waa daafacaynaa marka intaas keliya hadday u geli lahayd rekordka wax weyn aha leed adoo ma geli kartid dacwada ilaa ra'yaaba ka dhiibatay qaanuun waxaana jira brinjibi waxaa jira sharci oo dhaha judisha hadduu ra'yi ka dhiibto arrin ma geli karo marka nimankan markii ay laga saarayo guddiga iyo marka anqilaabka lagu eedeynayo maxaa u dhexeeyay garaadada laga rifayo maxaa u dhexeeyay ma intii dacwadu socotaa mase ka hor raggan lama xirin bi anqilaab lagu meedeyn ba ha markaas ka bacdeen laa xiray ha marka arrintaasaa jirtay weliga aan isweydii jiray waxaan dhihi jiray abukaatiyaalka hadday se rekordka gasho lahaayeen dhihilahayeen arrintaas soo jeedi lahaayeen taariikhda u geli lahdaa marka garaadaha waxaa laga rifay maxkamadda ka hor ha oo dekreta kusoo baxday aa kaheleysaa bulletin kusoo baxday oo markaas maxaa lagu haystay saas loola dhaqday adigu waa toonkan iyo waxaan iyo dadkan iyo marka dhaqdhaqaaqa siiba iyo gabayr waa lala socday asna waa ogaay waxaa la yidhahdaa nin geesiya oo aan baqino ahaa laakiin mararka qaarkood waa inaan isu baqdo marka tallaabadu qaadaba isaga naftiisaba sheegaba dhowr goor wuxuu yidhi anoo laydaba socdaan arkay iyo saasaan maqlaayo marka waa loo geynaya marka waxaa la yidhi mida wax lasoo wado iska miisayn marata subaxa xukun ku dhacayo marka lagu xukumayo toogashada waad fadhisaa adigu waxbaad qoraysa go-aanka iyagoo maqlaya loo sheegay isla meesha looga dhawaaqay maxaad dareemaysa wejiyadooda ma xasuusta hadda wejigooda inaan firiyay in kale iyo waxaa ka muuqday waqti dheera lasoo muuqday laakiin wax hadala ama buuqa ama qayla midna ma maqlina aan ahayn dadkii meesha fadhiyo bablikada oo midha qaraabada la ahaa ee dadkan la xukumay dhawaqii ka yaraayay aan ka ahayn ma maqlina maxay dhahayeen dadka haween u badnaayn marka wada barooranaay waa kasi kartaa qof la yiri waa lagu toganaa wiilkiisi ama gabadhiisi ama xaaskiisi waa sidoo noqon karo eheladooda fadhiya meesha meesha bublikayda meel xiran maahayn waa la toogtay saasuu kiiskaas ku dhamaaday marka mar haddii toogasho dhacdo oo qofkii la toogtana maadaama maxkamaddu marka horeba iyagoo nool abiin loo diiday dibadda mara kiiskaa looma furayo waa xirmay waxaana kala hubin inay sheekooyin badanaa jira oo dhahaya cafis ma weydiisan waa diideen waa iskala weynaayeen saddexduba waxay yidhahdeen intaan cafis weydiisa lahayn wax aanan samayn hanala toogto oo kale aan maqlay ah oo waxa soomaalidu sheegaan soomaaliduna waa warbadin waay laakiin cafiska laftiisa ah qof aadan dembi aadan gelin iga cafi ma dhihi kartid iyo raganimada lafteeday qayb ka tahay maarata ada dilba ha noqda ayaga iyo bresidentuna si fiican isu yaqaaneen barka dad wada askaray wada hayeen dheel hagu yaraado laakiin labadan kale waa aaday wada shaqeyn jireen oo isu yaqaaneen oo ma laga yaabaa inay fahmayeen in xataa afis day dalbadaan aan la sii dayn doonin maaqataaswaa hipotetica marka maaxal kolayba laakiin maiyo dalbanaan maqlay waayo kiiskaas halkaas ku dhamaaday waxaa xigay kii inqilaabka ahaa oo markan askartu ay fal lagu helay ay ciidan abaabuleen oo ay xukunkii ka hor yimaadeen oo ay dagaalameen inqilaabkaas waxaa loo yaqaanaa inqilaabka isbedel doonka oo nin la yidhaahdo ciro ayaa caan ku noqday oo hogaaminaya
كيس كاس محاد كحص تأسيره ها كيس كاس ومركز ووحد عاي مر أنا جان جا محكمة كتجي مركز متجوجين كرانين كما هين قالين كما هين ومر عن شقوين كل دور ذا ليدري مركز كاس وحبك كم شيء كريم منا جوجين بنا كان واحد لقي شيء كان لا يكلي بس كاس ميدا مجوج ما لكن وحكم ميدا هاي كيسكو عسلاي وسدح داعي ما فرتها أو محكمة دو إبد أي شيء طريت وان قف على توك تالي هذا كيسك سلوك حكم حكم كيس ديب وحمك آخر سين معلومات مكرر سين ماي حتى حكم كي مارك مركن ما كان لكن انقلاب كودا يمرك لا يصبر وربيكو كي لو إذا يرجع وراء قبيرة يعين عشاء يدل نوقع فلانغراسي لقوم هين لقوم هين كان فلانغراسي لقوم هين نما كان تانجيه كحسب أيضا أبابوشين ده حر حرين وقلت لك قلنا إني انقلاب سمية ها حالا ده مركب من الطريقة وحاجة توصل يسميشن حكم كيه هو رأينه جميع عدالة الرميشة كان عادل حايا لي نين أسكرية وقرنا إنه نظام كوري ما رأيه مركب هو حكوت لك قلنا إنه أمان كيس السوق وعيدا لغوست ما دام هل كان نكالي رأى إرو يحقي انقلاب بس إلا سمينة يكوت لك قلنا إنه حكم كغبصدان أما المنطقة أنا اللي تلو كل هرسوم مو قطوا إذا يصير عيدنا بقولين أو يصير سماي النهبي راتي وحقول إجماع هرسوم يوكل ها وامو قطوا لبكيسو كلا دوان هرك يدلكوا كلا واي عن إسرائيل واي انقلاب ريدها نجوني أو لحد يكودي دعي أو أسكرتوا هو كامينس فلقرنسيا اللي هو هي منطقة أنا أسكرتوا أبابلو يسميان عيدنا دلكي مالك مدي قبصدين waxaan joognay anqilaab kale baad ee caanku uu xukunku kula wareegay waxaan joognay hadda kale ee anqilaabka lagu eedeeyay saraakiishan 72 la toogan doono oo iyaga aan wax cadeyn lagu haynin sawtoo kiiskoodu la mid maaha kiiski 61 lama mid waa kiiski 68 marka kiisaskaas maxaa ku macneyn karnaa kiisaskaas sidii uu kala duwan yihiin yaan ku macneyn karnaa oo kuwana waa la asiibay in go'aan laga gaaro ilaa tallaabooyin inqilaab yaa dhacay falal dembi oo la arki karo yaa dhacay dhaqdhaqaaq yaa dhacay dadaa lagu xirxiray saraakiil mid kan kale imbeshe gabayre iyo aynaanshe aadi aad uga duwan yahay wax la garab dhigi kara maaha marka siday ku dhacday waxba kama sheegi kara laakiin inay kala duwan yihiin waxaan qabarnimakan in saddexda labada general iyo ninkii sarkaalka ahaa jiray ma aqaan trenta kulan aad u gaaray inay deeqday in hadiiba la nacay in garaadahana laga xayuubiyo golaha saran laga bixiyo inay intaas ku filan inay ku filan qaba aniga qof ahaan laakiin qof la kasiba wuxuu arkaa waay laakiin inay dil in la dilo falalka ay sameeyeen ama xoolooda la qaato xool ilmahoodii la baahiyo gaajo lagu dilo wadanka ka cararaan oo dibadda ku noqdaan ma aqaan hadii dheel iyo يا عناش الملاحين مو لكن كل ملاحين رد الركمة ولا عندنا سدح دوا الم رد عروري كتكن ها وحنو بين عناش عناش لتس عروري ولا ليش سعود في كده مبين ويا محاسلة ده مركا عدالة دي سومالي مركا دي بوفيرس مشكلة ده وضن كده عضي كلية سياسة معها تيرك هو هنا عدالة ده دمي وحد قصو شيء كيس اللي حدنا يتطبع دي قوان كيو عقال قاتي هاي دينو بدلو نكي تلياني قاها عدالة جوغي إنو كيناي نين كربتن او مصوب ناسو غالوو إذي عبد الرحمن الشيخ بورلق ماشا ساد تلامانتي إلي كبلا باتي دول ميغن عدالة هردا حكم كيواد دومي رايد قاها أسكرا داشي محكمة دي وطن كي رايد قانا والا لوريغي محكمة دي كشاقين سيو بدبادل اللي راها لوريغ تيكيساس كيو دن مركا تاريق داس ديبو آخر سو عدالات كيس أبركان كهذا العدالات هذا ودن كان عليه ما حكم عليه كربان
horta erga cadaalad la jiraa horta u baahan in la fasiro ilaa inta hadda aan soo sheegnay keliya cadaalad maaha. waxaa jira dadku waxay isku qabtaan oo dhul ama xoolo ama lacag iyo waxaa jira civil cases waxaa jira la qaado maaha waxaan siyaasadaha ama waxaan criminalka maaha. marka waxay u baahan tahay in kulli la fiiriyo sida u shaqay jireen garsoorku, hal dhinac keliya sida doorashooyinkii iyo kale iyo waa inaanan ka fiirin. waa mid xun, si xun ay u dhaqmeen waa run, laakiin waxyaalaha kale ay sameeyeen maxkamaduhu ayagana waa in la baaro oo womindaa si fiican ay ugu qabteen. siday waa in la fiiriyo siday dadka u kala xaq soori jireen, waxay isku haysto privatiga ma guriga kala haysta ama lacag kala haysta ama deyn ama dhul ama marka waxay u baahan tahay taas lagama dhiibi karo. marka dambe waxaa la gaaran leeyahay maxkamadaha inay dad markhaatiyaala banaanka joogaan oo lasoo qabsan jiray waxaas way sheegi jireen, laakiin waxaan ka saynin inay tahay warka soomaalida iyo inay run tahay. adigu ma soo joogin? anigu ma soo joogin, barki anigu tanaan joogay. midda ugu weyn oo kale oo waxa laysku riso dadku waa gooni, middaas oo wax ka dhacay lama socon. shahaada zuur banaanka taagan ayaa ku markhaati furaya, lacag siinaysa, heerkaasa la gaaraa laleeyahay. waa maqli jira, haa, suuqa warkaas waa ku jiray oo xataa niman garsoorayaal oo laaluusha lagu xiray 2-3 yaa xasuustaa way dhacayeen. laakiin waa arrin weyn oo ballaaran oo in wax laga qoro ama la baaro u baahan iyo wixii dhici jiray iyo abukaatiyaalka si fiican kugu sheegi karaa iyagaa. aad iyo aad kiiskii marka saraakiisha lagu xiray jaalle iyo rag la midka ahaayaa tilmaanta daay ayaan kaa dhexgalay, kaa maxaad ku ogeyd? kaasna wuxuu dhacay markii aan meesha ka tegay. labada kiis ugu dambeeyey, kii jaalle iyo kii kaloo ciro, labadaba waa ka maqnay meesha. laakiin kulleyba kii jaalle iyo labaa loo kala baxay, kuwa lasii daayey oo lagu waayey iyo kuwa la xukumay. maxaa lagu soo eedeeyey? qaran dumis ma xasuusta, laakiin kulleyba adigu wax culus oo dil keeni kara iyo midhaa abukaatiyaalka iga badiyay waagaas joogay. intii la xukumayna waa la masaabaxay oo madaxweynu waa masaabaxay. waxaa la sheegaa oo dadku meelaha kale sheegi jireen, dadku la haystaa waxay iskula jireen eedaysanayaalku kuwa reer koonfur ah iyo kuwa reer waqooyi ah, kuwii reer koonfurka ay ku labarsii daayey jaalle iyo cumar marsale iyo maxamed yuusuf weyrax iyo waa la sii daayaa la yidhi, waxba laguma helinaa la yidhi. kuwii soomaalilaynta ahaa oo cumar carti iyo ku jireen iyo ismaaciilkii mari xaji cilmi qabay iyo kuwaas waa la xukumay. sabab ma aqaan, hadda waa in la fiiriyo xukunkii maxkamadda waxay taasaan ahayn. kuwaas waa la sii daayey. marka shalay waxaan ogeyn iyadoo qofka askariga lagu eedeeyo afgambi, maantan waxaan joognaa siyaasiga caadiga ahaa in lagu eedeeyo qaayil wadan. waxaan maxkamadda qaaday weli waay. marka intaasaa ka sheegay, marka maxkamadda ogaaw cilada ugu weyn qabtay wuxuu ahaa inuusan abiil jirin. ragga aad la soo shaqeysay, madaxda kuu ahaa ama garyaqaanada ahaa ama garsoorayaasha ahaa ee maxkamadda joog, dabeecadahooda iyo dhaqankooda dadaa taqiinay, gaar ahaan gudoomiyahaagii maxamed geelo kale, maxamuud geelo yuusuf. maxamuud geelo yuusuf wuxuu ahaa nin noociisa kale aan ay ku yaryihin ama aan la helayn soomaaliya. wuxuu ahaa nin dishibliin la xagga militariga, dalkiisa jecel, musuq maasuq iyo jinni iyo qaraabakiil iyo qof ay isku cidyihiin ama isku gobol ka yimaadeen aan soo dhaweysanayn oo ahaa ninkaas. ilaa hadda xiriir aan leenahay, maxkamadda keliya maahane, isaga waxaan kala shaqeyn jiray xataa markii wasaaradda loo bedelay
لودي بوزارة جديد كبدة يا وحن كل شقين جري أرمها بدة إيشيس كلا دي جري كومبينشن on the law of the sea قد أسوق أو مدح كها يعني أنا قلنا كحجين أسوق واه واي هل كاس نوا كل شقي إلى هدا ما هو بو وأجي هنا ربلدوينا هاي لكن ربلدوين وحن كها إنه يخان عمرنا هاي amaro ila kabta ma wuxuu dhijiray waa yar yareen kulejoyinka iskoolka ma kan waxa dhahay oo rebel weyn oo badna yar bulburti rebel weyn ka imid kulejoyinka iskoolaadka iyo dhiga jiray oo hal hal u sheegi jiray oo kaas asoo leh waa maqli jiray laakiin wali nin sumad kale raadi maaha nin xoolo raadi maaha nin garaadiisa ku shaqeysta maaha wax ku doonta discipline military oo baraya u laha hawsha jacayl iyo dadka hawsha halkiisa uu ii sheegaa jira 10 sano markii la gaaray ayaa waxa la yiri shaqaalaha dawladda bilaa sharaf hal siiyo shaqaalaha dawladda kuwa raidkan ka warqaba askarta ma ogaa gooni oo marayna dad la qoray oo biladaas la siilayaan anigu ku jiray gudiga markaa waxay yiraahdeen ninkan ciise turunji ma han ku siinna ma aragno centra asagoo jooga ma aragno asagoo meelaha xisbiga ka hadalno markaa sababta lagu siinay waa maxay ma gool waday macna ama ma gool waday ha markaa anigu dadka waxaan yiri yiraahdeen anigu ba uma soo qorin inuu gool wadaayo ama xisbiga meesha ka hadlo inuu shaqeeyo yaan soo qoraya waan aanan discipline loo shaqeysa qabsaday ha waan ay maana sing wa kaan waan aan sinow guddo maan dhihin wiire waxaan iri arka justification aan soo qoray shaqaalahayga markaan soo qoray isaga wuxuu ku jiraa kuwa shaqada ee ma kuwa meelaha kala ka hadla inta marka waan in saas oo noocaas oo waay cadaalad soo ku aha kula taayni kaas cadaalada haddii aad qanciso intaan la galan sheega aniga isugu wada galnay waa adinka iyo bank haddii aan labo isku raacno kiiskaas qofka waa la sii dayn jiray ama xoolo dadweyne ha noqdo ama afmin shar ha noqdo ama dhiirigelin qabiil ha noqdo sharciyaal saasay keeneen maogta dhiirig qabiil ay keeneen iyo afmin shar waxa la yidhaah way haddaan iraa سيور بريسيدنت مرخاتي غاسو نما قنحن ايو مرخاتي غاسو واسان ايو وادين كولي يابس واو سايا كيسس انا لا غلين واخا كبا شيي كرو انا كوان لا غلان شيغا اكونتي سو مركا حق غرسورك يا عداله مخو كيقين حق شرعي شرعي اسوغو مبرن سيده قاليالك كلو اسغا لا شقيا اي او برتينو جامعه اوغا سو بخين لكن common sense وكل سعودي شقة لغة شقة بروفيشنال ما شقة common sense أوبح حار أيق واحد يقول إيه هين هذو مرخاتي ما هذو وكتاب كج عن تسعره ووحنا وجاي وحنا أرك كويرة وح كلو ذر هذه سو ويرين مكتة وحد سمي كرتاكلي وكوفرن نن هذو سات انتاس مره asaga duri karta ninkan maxaa xiriir ka dhaxay kara maxaa cadaawo ka dhaxay karta maxaa la rumaysan karaa inaad raadiso moogiye warsaas oo kale u cad ama dokumenta dulugu keenoo la yiraahdo lacagtaana uu hayo qofkaanu intaanana maqan intaanana soo gashay waa kan rajabuutadii waa kan spesadii waxaan dirida mid kaliya soo haraysa waa in la tarjumaa lagu sameeyo naski sharciga tarjumaadiisana labadaan inoo geeska ka xigta asaga ayaa laga rabaa wax dhan oo qaliyalkan looga keenay aniga camal iyo aniga kale iyo kuwa kale iyo waa inay asaga la taliyaan magacaan wadana titro abuu haa iba la taliyay waxa noogu qoran degreetada baalka waxa la taliyaha maxkamada baad aan ugu qoran imaha garsoorka la taliyay nin wax musumaal suuqaya ama qof iska raadsanaya ma ahayn
لكن وحي لو كينو او لو دارتو اما قفو دارتو اما دوكومنت لو كينو او با او يقان سيدو او غان او غارو محكمة دان مهمة واحد كعانك سيدا موقتا محال لوغو حولي ساقينو قدومي كان نوضا إساقا واحد لوغو حولي مسو ما سغلانتا ديشي بلينكا سيدو اوهو فاي هاي انتقريتا ديسا أنت صلنا نل هول ساس أولس قبنا كرا إنه يهاي أو أن أجل سنين وحن دتكم إلى هبوط وضعنا أما إيه أما وحاس مر ولقف قيم دول لواي ويرى هذا أنا قلنا لو ما جري بركة سوقا كجرنا من خلي سنة وين ملاك بقي أسجل لطقو أسجل إنه وحي راس لطقو وا waa waxaan qofna ku fikireen adiga markay warka la soo koobo shaqadii loo dirsaday oo nidaamku u dirsadana waa ka baxay in nidaamkaas aaminsan oo aha nin presidentiisa aaminsan oo aha wax kasta hal sheego dadka nidaamkii maxamed siyaad ku kacsanaay waxa u badnaa gobolka uu ka yimid asagu dadka dadka kayimid waligiisna ma arintaasu efeto kuma yeelan waxa meesha lagu gaaray waqato waa nafta qof bini aadana waa ruux ugu weyn laga ilaaliyo marka xukunkaas qofkaas noloshiisa dhan laga gaaray go'aanka laga gaaray dadku wax ka gaaraya sharciina ma baran meel sharci lagu hayana ma arkin idinka la talinayay go'aanka soo baxana saasayay soomaa kulligeen wixii aad go'aankii aad wax ka gasho kiiskii aad wax ka gasho waa in saddexda qofood oo gashay ay ku jiraan waa ay saxiixoodu ka muuqdo meesha waa midan ku leeyahay waa la sixi karay markay ugu yaraato hal abiil iyadoona xataa maxkamadda sare la gaarin ama waxa la dhihi karay محكمه السرار لوغا دعوون كرا ابيل لوغا قاد كرا انت وقتك عشان سي لو سو يريو وان ابيل لمرين رفعان لمرين ان لا يرادو قامدا اوغو هريو محكمه دانو غارتو محكمه السره لوغا دعوون كرا اما وخي قود فسيرادا اما وخي دغيسغا مرقاتي هلك اي وخي يين ايو واي maanta waxaad ka mid tahay dadka Soomaalida ugu weyn ee soo joogay dowladnimada Soomaalida ku barbaaray waqtigaasna ka soo shaqeeyay. Maanta waxaan u maleynayaa 6 dhowr sano laga joogaa markii aan gobolnimada qaadanay. Waqtiga ugu badan ee dowlad jirtayna waa kalabar. Kalabarkaasna waad shaqeynaysay oo dowladdaas ku dhex jirtay. Haddii maanta la yiraahdo Turunji talaha bixiyo hanaanka dhismaha garsoor hufan oo ay Soomaalidu leedahay waxaad ku tali lahayd? Anu waxaan ku tali lahaa in horta garso hadda siday yihiin ma aqaan, laakiin dad shisheeya oo qaaliyaala ama aqoon-yahanna ah ilaa sharcigu waa kala badan yahay. Sharcigu waxaa jira dembiye ah, sharcigu waxaa jira sibil ah, sharcigu waxaa jira maamula, sharci waxaa jira international law kula galaya, sharci waxaa jira dastuurka kula galaya, aa jira mugta in garsoorayaasha dhalinyarada oo hadda jooga tababar inta lagu siiyo haddaan barnaanka lagu siinayn oo la yiraahdo ogaada sidaana wax loo maamulaa. Hadda se u maleymaayo intaas la qaban karo ilaa waxaa la yidhi boolisna male. Haddii aan leenahay xamar keliya waa wax dalkuna xamar keliya maaha, dalku iskuma xirna, isku sharci loogama dhaqmo. Hadda waxaan baarlamaanka laga gooyo sharciyada ama dowladdaana xamar ay soo saarto, gobollada kama dhaqan galo, kama dhaqan galo, Beledweyne kama socdo, Puntland kama socdo, ilaa iskumaba xirne. Waay, hadda meel aad daaweyn karto ama tala aad bixin karto ma xamar keliya xallisaa dhibaatadeeda. Dhibaatadan oo kale Beledweyne jirtaa, Puntland jirtaa, Baydhabo jirtaa,
يا حكومة وإن مركو ردهلو دقناشو إيو مركي فدراليزم دان لدم إيو سودي ماها قبل لدر لدم إيو ليسوس عنكرو دلك الدولة دو حكومتو برقادة الدولة دو دلك ما حكومت الدولة دو حمر كليا حكومتا مركي أولي بحمر يسي يا الله أيو حكومتا waxaan doon lagu sheegay doorasho la sameeyay iyo deputada la doortay iyo presidenta la doortay loo isku dilay ma dhaafan xamar marka yaad maxaa dhistaa ma taliinta aad dhistaa ma garsoorka aad dhistaa ma xidmada aad dhistaa ma caafimaadka aad dhistaa yaad sabu dhisaysa ma xamar ma samirka haddii xamar la daweyn lahaa xitaa waxba hagaagi lahaa ha xamar haddii la daweyn karo هذا سلمي يرادو أفر سنة يا برسنتا هذا الدورتي وقت لسي وحيالها إلا وحلق قبطو سقايا يا عيد داس كبدا مرمر أنا كفتما يا وحا إرا هدي لقا قادو لقا حيا دا جدد كحمر هذا يا ايربورك يا مكة مكرمة هدي لقا قادو وحوين لسمي أفر سنة وعدمانا هدي ولا دستورا وعدمانين لميكرين ولا فدراليزم أن لميكرين أفرسه ولا سهديمان لسميكرين ولا أوليه عند اللي يرضى أو ذلك يقولنا قدوة كحكومة يعني لا لا أن لميكرين مشكلة دوا ده أفرسه أنا وأركز هسه كل ما نسوا مركها وذلك كريه أولي دواتة إنتو كوب بلاود دواتة دي أولي كوجرة الدنيا أفغانستان أنا قررنا هذا إذا غبته ومسك هقلب سنادين لكن مال وجد ومحل مال لقى حكومة ذلك لا صام في لايو واي قاعد قاعد مركز ثلا عندي بكرة أنا كم ملاي وهي مخطة ويران حاجة وحلاق بلا بكرة ويران مال وحلاق بلا بكرة مرة إن سومالي ده مسك حد يبدل أنت موجي ويكرتان إن إني سبوا حبا هين دور الدجرين وهذا كده بين الصور يعني بارتي من هذا ونن مال فريق هو يرا بريزنتا بيننا كارنا بريم مينيسر هاي ومع بريم مينيسر كتاعه من بريزنتا كده دابا هذا دلك حكومين بما قاعد يأذوا مع سنت هاي أبو كاتر محمد عيسى ترونجا يوها وبرامج كمرتين وجوها واتكم مع سنتين داوشة برامج كان أنت يوم مركل كل مدونة ويان الحسين عبدي يقول هان بعد هان ولا عطوا يقول عفريا نبتقله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته aadi aad u mahadsan tahay abukaat hada mudan ayaan si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan walaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha hanolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay mahadsanid